isgaarsiinteena soo munaasabad xadhigga lagaga jaray xarunta cusub ee shirkadda soo gasho ku yeelatay xaafadda Isha Boorame ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta ugu sareysa shirkadda madaxa waaxda iibka shirkadda iyo madax ka tirsan xafiisyada suuqgeynta iyo xidhiidhka dadweynaha shacabka ku dhaqan xaafadda Isha Boorame oo iyaguna dhankooga soo dhaweeyay xaruntan cusub ee xaafadooda laga furay baahi weyn ay u qabeen xarunta cusub ee Isha Boorame ee shirkadda soo gasho waxa ay bixin doontaa dhammaan adeegyada kala duwan ee internetka ee shirkadda soo bixiso ee sida fiberka awoodda badan iyo internetka shirkaddu ay bixiso sidoo kalena waxa ay shirkaddu dadweynaha ku dhaqan xaafadda Isha Boorame ay xaruntan u gelin doontaa internetka lacagtana way ku bixin karaan dhammaan adeegyada kala duwan ee shirkadda soona waxay ka helayaan xarunta cusub ee shirkadda soo ay ku yeelatay xaafadda Isha Boorame ee magaalada Hargeysa. Bismillahir Rahmanir Rahiim. Awalan Ilaahay baa mahadle inoo suura galiyay maanta furitaankan xarunta shirkadda soo ee xaafadda Isha Boorame mar labaad waxaan ku faraxsanahay inaanu halkan xaruntan soo furno xaafadana waxaan ugu bishaareynaa inay ka qayb qaataan oo shirkaddan halkan ay ku ogaadaan haddii ay markii hore dhici jirtay in badan ee waqti ku qaadato inay xarumaha iyaga soo gaaraan maanta waxaan la joognaa xaafadda waxaan idinku adeegaynaa offline iyo online labadaba oo haddii aanad waqti haynin waxaad naga soo wici kartaa nambarka 818 si markaasi adeegaaga oo dhan lagugu fuliyo haddaad jeceshahay in internet lagu soo geliyo iyo haddaad lacag bixinaysa labadaba adigoo gurigaaga jooga adigoo goobtaada shaqo jooga. Bismillahir Rahmanir Rahiim. Waxa mahadle marka hore awalan Ilaahay marka xigta waxa farxad iyo maanta ka shirka soo ahaan inaynu xaruntan cusub ee Isha Boorame ku soo kordhino xaruntan oo adeegi doonta dhammaan xaafadda iyo nawaaxigeeda xaafadaha kale ee ku meersan waxa sidoo kale aan rabaa halkan inaan ugu bishaareeyo macaamiishayada xaafadda degan khaasatan gaar ahaan in boqolka customer ee ugu horeeya si lacag la'aan loogu xiri doono sidoo kale insha Allah waxa dhawaan qorshuhu yahay shirkadda siyaasadda shirkadda ah in la wada gaarsiiyo dhammaan gobolada oo dhan fiber optic xariga fiber optic xaafaddan waxay ku jirtaa xaafadaha ugu horeeya magaalada Hargeysa aynu ku xiri doono fiber optic. Assalaamu calaykum waxa maanta farxad noo ah inaanu shirkad ahaan soo kordhino branch cusub oo adeegi doona xaafadda Isha Boorame iyo nawaaxigeeda iyo guud ahaan kooxda kamay adeegyada aad ka heli doontaan bartan waxa kamid ah adeegyadii hore ay shirkaddu u bixin jirtay internetka ay kamid ahay internetkii guriga kii meheradaha iyo ganacsiga kii ardayda loogu talagalay marka inta adeegyadii hore ay shirkaddu bixin jirtay laga imaado branchkan maanta wuxuu wadaa 3 bishaaro laba bishaaro waxa la wadaagaan dadka xaafadan degan macaamiisha kale ee goobaha kale jooga hal bishaarana waxay gaar u tahay ereyadan dadka degan halka labada bishaaro waxa weeyaan dadaaladii soo socday baryahanba ay kamid ahaayeen barnaamijkii soo gasho guuleyso lagu talagalay macaamiisha in maxay ahayd lagu abaal mariyo waliba dhul ay heli karaan macaamiisha maxay ahayd kuwii hore iyo kuwa soo biiraaba bishaarada ay gaarka leeyihiin maxay ahayd dadka ereyadan degan waxay noqon doontaa in si lacag la'aan lagu gelinayo marka koobaad imika oo free installation qiimihii bisho kale laga qaadayo soo gelintii iyo qalabkii ay bilaash u yihiin bishaaradaas maanta wadnaa waxa kale oo farxad noo ah inay nala joogaan maamulkii shirkadda u sareeyay oo ay maanta diyaar yihiin raali gelintiina iyo soo dhaweyntiinaba mar labaad iyo mar saddexaad baan soo dhaweynaa macaamiishayada kuwii nala joogay iyo kuwa cusub inay iman doonaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatuh. sharaf ay runtii noo tahay ka shirkad ahaan in maanta xaafaddan Isha Boorame aanu soo kordhino xarun cusub oo kamid ah xarumaha magaalada Hargeysa xaafaddan uu adeegi doonto dhammaan bulshada ku dhaqan biibsiga ilaa marka laga soo bilaabo gobolka ilaa iyo barka iyo ereyadan xafladan laftirkeeduba nawaaxigeeda oo dhan u adeegi doonto ilaa iyo macaamiishayada ku jooga Falluuja xarunta ugu soo dhaw waxa noqonaysa xarunta Isha Boorame dhamaantiiba waxa la gamco furan ku soo dhawaada shirkadda soo mar walba waxa ka go'an macaamiisha service-ka inay ugu geyso meel kasta oo ay macaamiishu joogaan way ka degan yihiin dhammaan gobolada iyo magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliland waxaan doonayaa inaan macaamiisha si gaar ah ugu bishaareeyo in isla waqti xaadirkan uu socdo barnaamijkii ay shirkaddu caanka ku ahayd ee soo gasho oo guuleyso 2021 barnaamijkaas oo macaamiisha u sahlaya haddii ay ka mid noqdaan macaamiisha shirkadda in ay chance u helayaan in ay ku guuleystaan dhul hanti ah oo iyagu ay leeyihiin
oo ay manafacsan doonaan mustaqbalka waxa kaliya ka xiga macaamiilka si ay dhulka ugu guuleystaan in ay ka mid ahaadaan dhammaan inay ka mid noqdaan macaamiisha shirkadda soo ama ha noqdo macaamiil hore ama ha noqdo macaamiil cusub waa loo siman yahay fursadda aad iyo aad baan waliba si gaar ah ugu sii boorinayaa shacabka ku nool xaafadan Isha Boorama in ay ka faa'iideystaan fursadan qaaliga ah oo ay ku soo degdegaan xafiiska si ay u helaan adeega xawaaraha sare ee fiberka ee shirkadda soo aad iyo aad baan idin salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh